madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa socdaal dhinaca dhulka ku tagay degmada afgooye ee gobolka shabeellada hoose. Wariyeena faadumo cabdullaahi ayaa faahfaahinta warkan noo soo dirtay. madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ee soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa safar dhanka dhulka ku gaaray degmada afgooye ee gobolka shabeellada hoose iyadoo ammaanka si weyn loo adkeeyey. booqashada ayaa tii ugu horreysay ee dhanka dhulka ah uu madaxweynuhu ku tago meel ka baxsan magaalada muqdisho tan iyo intii la doortay. madaxweynaha soomaaliya oo xirnaa diriiska ciidanka milatariga ah ee soomaaliya waxaa safirkiisa dhanka dhulka ku wehliyey madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed sharif xasan sheikh aadan wasiirka gaashaandhig taliyaasha ciidamada sida milatariga booliska nabad sugudda iyo xildhibaano. madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa markii uu gaaray deegaanka afgooye waxa uu kulamo la qaatay bulshada qaybaheeda kala duwan siduu ugu kuurgalo xaalada kala duwan ee halkaasi ka jirta, mid abni iyo mid nololeedba, waxayna halkaasi dadkaasi usoo gudbiyeen fikradaha iyo aragtiyada ay ka qabaan dowladda, sidoo kalena waxay soo gudbiyeen baahiyada ay u qabaan dowladnimada. madaxweynuhu meeshaan dhibaatooyinka ka jiro dhibaatooyin muddo badan isa soo dulsaarnaa waaye, waddankii wanaagiisii iyo beerihiisii iyo sharaftiisii iyo dowladnimadiina meeshan ay taallaa, see u shaqaysana waa la la'yahay. imaashaad aad aan u faraxsanahay. annaga dadkeega maamulkaaga waxaan suu qabna hoosaan u dhaqan doonaa haddii aan helno dowladda dhexe wixii ku aadanaa ay qabato, annagana wixii maamul ahaan nagu aadan inaan qabano dowladda dhexena ay nagula xisaabtantaan. diyaar u nahay madaxweyne. asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. waxaa runtii aan idinkugu mahadcelinayaa oo sharaf weyn ii ah sida wanaagsan oo waaltinimada leh aad nagu soo dhaweyseen aniga iyo wafdigeyga, intaasna ajar iyo xasanaad allah idinka siiyo, waa sharfantihiin. markaan hadalkiina dhegaystay, saddex arrimood yaa ii soo baxday. waxaa ii soo baxday dib u heshiisiin in loo baahan yahay, waxaa ii soo baxday in dib u dhis loo baahan yahay magaaladan, tan saddexaadna dib u xoreen in loo baahan yahay. saddexdaasna aasaas waxa u ah cadaaladda, maxaa yeelay cadaaladda adaa ku nool, iyada kuuma noola. meel aan cadaalad lahayna ilaahay ma karaameyn, ilaahayna oo carooday. waana waxyaabaha hadda aan arkeenno oo aan ka hadleenno. waxaan ka hadleenno inta badan dhibkana haysta abaaraha iyo colaadaha, aasaas waxa u ah cadaaladii aan ka tagnay. marka cadaaladda haddaan ka tagnay, saddexdaas aad sheegteen lama wada heli karo. waa dhab, suu sheegay saaxiibkay xildhibaan Dalxa. magaaladan waa ku soo koray, waa runtiis, waa imaan jiray, keligeena maahee, Soomaali oo dhan yaa imaan jirtay magaaladan. magaalo fiican oo Soomaali u dhexaysa, oo daris wanaag leh, oo dad fiican ay joogaan yay ahayd. haddana waa la baadigoobi karaa, waana la heli karaa, maxaa yeelay dadkeedi idinkaa ah. dowladdaani waxay ballan qaaday inay ka shaqeynayso dib u heshiisiin. dib u heshiisiintana magaaladaani ka bilaabaysaa hadduu Ilaahay yiraahdo. dib u heshiisiinta macnaheedu waxay tahay in la wada noolaado, in la is-ogolaado dad Soomaali oo walaal ah yaa nahay. waxaa ku xigta in la is-cafiyo oo la is-ogolaado yaa ku xigta. intaas haddaan la helina, haddii qof ku noolaan kara marka ma jirto. marka annagu marka dowladdii dhexe ama dowladda federaalka ah waxaan kow saarenaa wax kasta aan qabanayno dib u heshiisiin, maxaa yeelay dadku haddaysan isku calool fiicnayn, haddaysan dadku walaaloobin, ammaan lagama hadli karo, ammaan lagama hadli karo. marka waxaan idinka codsanayaa inaad kow ka noqotaan oo aad nagala shaqaysaan arrimaha dib u heshiisiinta. dad wanaagsanaa tihiin dadka hadda ku nool iyo dadka yimidba, labadaba waa magaalo Soomaaliyeed, ciidamadeeda qalabka sida ogaada duruufo adag ay ku shaqeeyeen. waxay ku shaqeeyeen caafimaad la'aan, waxay ku shaqeeyeen mushahar la'aan, ogaada waxay ku shaqeeyeen mushahar la'aan, waxay ku shaqeeyeen daryeel la'aan, oo kii dhinta carruurtiisa aan dib loo fiirinayn, kii dhaawac mana aan la daryeelin. duruufahaas ogaada saasay tahayna iyagood kaneecadaas iyo dhaxantaas bannaanka u taagan yay oo mushahar qaadanayn yay hortaagayn qoladan daalamiinta ah oo inkaarta qaba, way hortaagayn. waana ku dhimanayaan boqol jeer. waad ogtihiin in magaaladan lagu soo weeraray oy difaaceen, waa ogtihiin, yaan laga abaaldhicin.
ميمقليسان ويلا شيء ذا لقبل أو مانتا هدول له يراهدو قف كل جو أركو إسبارو ويلا شيء ذا معها وحان أوصوا كحيستي قدومية محكمة ده أوي ليبان يوم صوك حيستي وقاعد طريق وقاعد ويلا شيء ذا معها نكان أتاجن كاش محاكورة جنرال كي أتاجن نكي سوق قبل الله أنا واكنا أو بوليسك جنرال سعيد أو سمبلوشي ورقا أموي هذا أركتان للا عد إذن كأروسان أيه والله وضا دقالينا ديار موتيهين ديار موتيهين أنك مشاهر سيسانين عيدا مضينا من مغليسان نكي واح كبدا رادية نكا انا اوتاغن يرو يوتاغن مقرت تير انا سوغايا ما هي لقادو دريق دين تينا دي دي انا قونا موغلين نمغليسان جيت كبهاي هالكن او الا بيدا واتاغايا بريهان رمان كشقينيني نين عيدن دريس قبا او جيت استاغايا او سبارا ديغانايا مجراي اسنا إن شاء الله مشاهرة أنك عمل سارنا قف كي دتك دي بمرك وعدو وعدو صوماليد وعدو إسلام ويه دولة داني دولة حيو كتمد معه ودولة شعب رابطان شعب كتمد ويه أودن إليك أسكاري أنك ملهين أنك وحانين هاي أديجي من مغلسان وان إذين أديجنا وكلية وحان إذين أديجنانا وأفر سنة ومامور والبلاغو تلقى إنو جوغو والديمقراطيات هادو شغا في عن قبطانا وجوغي هادو شغا حون قبطانا إذن كابي حين هيا إن شاء الله وحان إذن شغا يا أنو أفر سنة وكوحيك شغا إذا ماها ما أنت شغا إذا طاي ما أنت من مغلسان وما هنقل تاقا يا أفر سنة صلاة سعودية وحكا دنبايا ما أنت إنو حلا قبطو إذن كان آيقال الشقيسان انت اسم ياليسان فاطمه شق عبد الله هذا كلسن تي في مقدشو.